maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa si mugi iyo miisaan leh u soo dhaweeyay khudbad sanadeedkii madaxweynaha qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo uu ka horjeediyay labada gole qaran waxaana mas'uuliyiintani ku tilmaameen khudbadaasi mid miisaan lahayd oo taabanaysay dhinacyo badan oo ka turjumaya horumarka iyo mowqifka qarankani la wadaagayo caalamka taasi ay ka muuqatay farshaxanimo iyo waayo aragnimo siyaasad ruug cadaaga oo uu leeyahay madaxweynaha qaranka Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waana kuwan iyagoo ka hadlaya amurahaasi waxaan halkan ayidaad iyo hambalyeyn uga soo jeedinayna madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo khudbad sanadeedkiisi labada golo isku yeedhay maanta ee geesinimada lahaa ee ahaa waxqabadka xukuumadda dhinacyada badan uu ka soo jeediyay aad baan anoo ku hadlayay afki gobolka uu taageersanahay mar labaadka waxaanu madaxweynaha ku aydsanahay oo aanu ku taageeraynaa haddaanu nahay dadweynaha ku nool gobolka Togdheer degmada Burco iyo dhegmaan degmooyinka kale gobolku leeyahay waxaanu ku taageeraynaa mowqifka cad ee uu ka qaatay ima taqaanaa dagaalada Yemen ka socda kaasoo ah uu ku taageeray Jaamacatul Carab bayaankii ka soo baxay waxaan halkan aan kaga hadlaynaa waan markii hore ku bogaadinayna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo khudbad sanadeedkiisa uu jeediyay labada gole ee qiimaha iyo qayaha lahayd madaxweynaha marka hore halkan waxaan uga dirnay tahniyad iyo bogaadin aan ku tahniyadeena meelaha badan ee uu ka hadlay iyo waxqabadada badan ee uu madaxweynuhu u muujiyay qaranka uu madaxda u yahay taa madaxweynaha waa ku garab taaganahay waa ku waxaan u nahay baarashiisii baan u nahay waanan ku garab taaganahay midda labaad waxaan madaxweynahayaga aan ku raacsanahay boqolkiiba boqol go'aanka iyo qaraarka uu ka qaatay isagoo matalaya qaranka Soomaaliland uu ka qaatay hawlaha ama hawlgallada ka soconaya dalka Yemen oo waxaanu taageero ballaaran oo heel iyo hooba ku garab taaganahay taageeradii uu taageeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo ururka Jaamacadda Carabta isbahaystay ee duulaanka lagu qaaday walaalaheena shaqiiq al-carabi ee Yemen waxaan anaguna taageersanay taageerada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland uu taageersanahay taageerada ka bixiyay ayaan anaguna degmo ahaan maanta iyo gobol ahaanba ku taageerayna rabbil caalamiin aad iyo aad baan u taageersanahay khudbadda madaxweynaha sida xogayuhu sheegay uu ku taageeray Jaamacatul Carab waxa weeyaan duulaanka ay ku hayso xuutiyiinta dalka Yemen haddaan nahay ummad dadka bishka reer Soomaaliland aad iyo aad baan u taageersanahay Cabsa Faarax Cabdillaahi TV-ga qaranka Soomaaliland Burco.